culimaadiinka gobolka awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ay shacabka ku nool gobolada galbeedka Soomaaliland ugu baaqeen in laga qayb qaato gurmadka loo fidinayo shacabka ku dhibaataysan magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ee ay saameynta xoogan ku yeesheen fatahaadaha wabigu. culimadana oo hor kacayo sheekhul baladka gobolada galbeedka Soomaaliland sheekh Cabdillaahi sheekh Cali Jawhar ayaa waxa ay yidhaahdeen hadda wabigu uu fatahay waa nicmo dhan uu ka yahay oo nicmadii Ilaahay keenay weeye dhanna niqmad ayay ka tahay dhibaato dhacday oo dadka walaalaheena ku dhacday dadka muuminiintuna meel kasta ay joogaan inay isu gurmadaan weeye muuminiinnimada ka sokow waa walaalaheen Soomaaliyeed een weeye waa dadkii markii dhow kal hore ama sanadkii hore gobolka awdal kulkay ay duufaanadu ka dhaceen iyaguba inoo soo gurmaday in la damqanayay marka dadka muuminiintu meel kasta ay joogaan inay isku damqadaan weeye مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد وحكى له اثرها ليس منا من لم يهتم بامور المسلمين. مركا وين نوغا سوكيان وليبا تذكي كان الاسلام كهادي باتوين كان دعايا وين نوغا سوكيان. سيدا ديراديد علماء قبل كاوضل مع ما تالك السوقي مادين باقي جيدين ايان او جيدين ايان لما بشتا كنول قبل كاوضل هدي بيع مشتريين هدي بيرليين هدي حول دقتيين هدي ددوينه هيين inay ka qayb qaataan mucaawanada loo fidinayo dadka walaalihiina wabiga ku soo fatahay gaar ahaan magaalada Baladweyne waxay culimada gobolka Awdal iyo Salal isugu yimaadeen in ay ka damqadaan oo ay ka dareen celiyaan dhibaatada soo gaadhay walaalahooda Soomaaliyeed ee magaalada Baladweyne wabiga uu ku fatahay biyaha dhex fadhiya iyagoo culimadu dowrkooda ka qaadanaya arinta waxay doonayaan inay kelimad gurmad ah oo lagu waxtaro ama lagu macnaa waxa weeyaan caawiyo walaalaha inay u jeediyaan ummadooda degan goboladan Awdal iyo Salal ayaa waxaan leenahay walaalaheen inaan gurmad u fidinno ayaan codsanaynaa hadaan nahay gobolka Awdal culimadii gobolka Awdal iyo dadkii joogay waana dadka muslimiintu waa jasad kaliya waa jir kaliya siduu nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam waa haddii meel ka mid ay dhibaato gaadho dhibaatada wada dareemaya marka waan dareemaynaa dhibaatada walaalihiin maanta haysata waxa weeye hoy la'aanta iyo waxa weeye maaragtay guri la'aanta iyo cunto la'aanta iyo qof dee baradiisa ka kacay dhibta haysata waa la ogyahay iyo caafimaad darrada xataa ka jirta marka de wixii la awoodi karo markaa walaalaha lagu taageero waayo waxan waa wax wareegta ah dhibaatadu waa wareegto maalinba meel bay ka dhacaysaa kulli nambarka waxa ka muuqan doona kulli waxa ka muuqan doona shaashadu ka muuqan doona marka muuqan doona soo qoraala laakiin hadii aan shaataa sheegay imika waxa weeye waa eber 636 eber 7177 marka la ku celiyo waa eber 636 eber 7777 walaalka waxtar walaalka waxtar walaalka waxtar walaalka Cabdi Axiis Jaamacige wararka Boorama News Boorama.